رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا مدن محمد حسين روبلي أيا قدومي شر لوغاها لا يحبسهم سعودكا هنان كدور الشوين كاليو دميستر كدبوغا يستستوركا رئيس الوزراء روبلي أيا صوبان ليغي سيدا يحكومة دي سوغو قوان تهي فلين تقضبا دي ايكو هشيين مداحد ايهو كوا مامول قبل يدا وحونا سيدا وكال الشاعي إن لامها أمنيغا اوديار قروبين سيدا يوسوغي لهايين أمنيغا قوبها يدور الشوين كد waxaan maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan ay shir uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee sihayaasha kulankaas aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka xafiiska ergeyga qaramada midoobay safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xajino ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ee dhamaantood u dhigtaagayaan una baahan tababarsho iyo qorshe wax ku ool ah si looga mana dhaliyo inay dhacdo doorasho nabad ah oo ka dhacda dhamaan goobaha loo asteeyay doorashada ka dhacdo waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaaray sidii in guulihii la gaaray ilaa hadda ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan dawladda federaalka iyo dawladda xubinta ka ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo farabadan ka bacdi isla soo dhaweeyeen islana meel dhigan hanaanka doorasho haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynaa maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaana tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashada u qabsanto arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo aasaaskoodii maamulaya doorashooyinka heerarka kala duwan ee kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay aanayna dhicin tacadiyo kala duwan caamahan doorashooyinka la yimaadaan si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha laga baarandegayo haatan iyo waxaa la sugaaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsanto doorasho ka baahsantii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororsan waxaan aynu rajaynaynaa in si nabad ah ay noogu dhacdo doorashadaasi tababarsheedii iyo qorshaheedii xag amni iyo dhinacyada kale duwan la isla meel dhigo shirku intaasuu daarnaa guul iyo gobonimada dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn ee horutubinta u leh waxaa kaloo in laga baarandegay dib eegistii dastuurka dhammaystirkii hannaankii deen caafinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladoodu in aanu hakad gelin mar haddii doorasho la aadayo ay howluhu sidoodi u soo socdaan ra'iisul wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka wadaxaajoodkuna wuu noocnaa wasalaamantiin dhammaantiin cabdicasiis haykal raadiyo hay telefishinka city magaalada muqdisho.